iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waqtigani yahay mid adag oo sudac weynina ku yimid qiimaha iibka xoolaha. Dadka xoolo dhaqatada ah iyo danyarta ayaa isugu darsameen abaar ba'an iyo sicir barar baahsan oo ka jira deegaanka Soomaalida. Haddaba si aan wax uga ogaano xaaladda kala iibsiga suuqa xoolaha ee Sayladaha, ayaa waxaanu booqanay Sayladda caasimadda Jigjiga oo ay ku sugan yihiin dadyow iyo xoolo aad u tiro badan. Waxaana nooga warbixiyay xaaladda guud ee Sayladda iyo iibka xoolaha halka uu marayo qaar ka mid ah dilaaliinta Sayladda iyo shacabkii xoolaha watay. Aniga magacayga waa la yidhaahdaa Yuusuf Cali Aadan baa la yidhaahdaa. Dilaaliinta Sayladda ka mid ahay. Haddii aan ka warbixiyo farqiga u dhexeeya sanadka markii aan soo maray iyo eega, horda shan meelood marka loo dhigo hal meelihii xagga xoolaha sixirka hal meelihi kama joogto. Laba meelood marka loo dhigo meel kama joogto. Xooluhu hadda way soo noqdeen. Lahdii la siinayay masalnaabkiinkaa la siin jiray shan kun ama lix kun ama toddoba kun, saaka wuxuu taagan yahay saddex kun iyo ballama afar kun. Waxaan u dhahay waad aragtaa. Waxa uu sababa abaarta, lacag la'aanta iyo maanta oonka iyo rafaadka iyo jilaalka ayaa u sababa. Waa kow, taas waa sidaa ta kale. Ramadaanka haddii aan ka warramo, Ramadaanku wuxuu maanta galay waqti Ilaahay lagu xandiyo, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Abaar buu galay, oon buu galay, kulayl buu ku galay. Dadku waxaan u malaynayaa haddii loo dhigo boqolkii meelood inaan lixdan qof inaan maanta raashin qaadan karin. Boqol marka loo dhigo lixdan qof inaan raashin qaadan karin baa laga yaabaa. Sabab oo ah neefka xoolaha yimaada Sayladda marka sicirka wixii laga siiyo dee maanta miciishada halka joogta waa ogsihiin. Kiishkii bariiska aad isu saaran yahay neefkii adhigaa isaga daa neefka shinkaha raashin ma guyanayo. Saas darteed waqti wuxuu galay kulaylaha, waqti wuxuu galay nin iimaan leh uu soon karo. Ilaahay iimaankale noo adkeeyo. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaan falayaa dadka islaamka meel kasta uu joogo inuu islaamnimada ku dhinto, inuu soonka adkeeyo, inuu nin waliba wixii maanta yacnaha maaragtay uu heli karo uu iskaga soomo. Dowladda waxaan farayaa. Dowladda horta gacanqabad badan bay aad iyagu bixisaa sida yacnii bandaan ka dhegaysanay. Eegana weliba Ramadaan baynu golo way ka sidaran tahay. Inay si laba jibaarto waxa maanta yacnii caawimaada, inay si laba jibaarto ku Sayladda jooga iyo ku dibad jooga nin kastaba meesha uu joogo inay ku caawiyaan ayaan dowladda farayaa. Allahna ka jirsi. Haddaan ka hadlo ra'yigaadi weydiisay, kolley arigu sidii uu ahaa iyo siduu maanta yahay waa wax aad iyo aad u kala duwan. Waayo ridii la siin jiray saddexda kun, labada kun, afarta kun, hadda kun iyo shan boqol iyo kun iyo saddex boqol iyo waxaan waxba ahayn. Oo dee qof kilaa intuu iga daan buu leeyahay ciyaalkii baa iga darane. Bil Ramadaan baa soo gashay ciyaalkii baa iga daran, bal inay in bariis ii goyso unbilo inta lagu dhex tuuro masho baa la iskaga cararayaa. Marka xoolihii wax alla waxay maanta goyn hayaan haba yaraatay ma jirto. Haddii haaf bariis iyo xabad caagada saliida ridii dhannayd ee reer dhan muddo bilo ku fadhii jiray, hadda caagad saliid iyo waxay goynaysaa haaf bariis. Marka xaaladdu aad bay iyay u liidataa. Xagga xoolaha haddaan ka hadlo, waxaan leeyahay dhammaan garsoweynta Soomaaliyeed Ilaahay baa wax hagaajiyay, Ilaahay aynu barino. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, Ilaahay aynu barino. Oo sababta innagaa isugu wacana dembi dhaaf Ilaahay aan weydiisano, inuu Ilaahay noo dembi dhaafo oo sidan wax dhaama la helaa laga yaabaay, Ilaahay aan dembi dhaaf weydiisano. Kolley saameyn uu ku yeelanayaa kolley waxa laga yaabaa dadkii ganacsatada ahaana inuuna aad u imanin baa laga yaabaa Ramadaanta dartii inuuna aad u imanin baa laga yaabaa dadkii ganacsatada ahaayo dee kulaylkii baa kusii batay. Waagii dadka ganacsatada xoolaha waa la kaxayn jiray, waa la lugeyn jiray, aba barwaaqi ahaan jirtay. Eegase kulaylkiibuu meel alla meel la mariyo xoolihii ayaan la helayn. Marka dee ganacsatadiina saasay noqotay, taasina iyadu waa ugu can tahay. Marka sixir barbanba dee dadka haystee dowladduna kolley waxyaa cuntadiiyo waxaana u garamay in wax loo jabin layahay. Marka dowladduga meelo badan bay dowladduna wax siisaaye, alla iyadana ha u gargaare. Yaa iyadana waxaan faraynaa inay waxay bixiso dadka ay sii laba jibaarto wax yacni dadka danyarta
dadkii danyarta oo dhan uu ka soo fakaday baadiyaha magaalada la wada yimid waa la isugu wada yimid. Xoolahani ayaa isugu jira sida geela, lo'da iyo ariga. Isku soo duubo abaarta ayay sheegeen inay dadku keentay saameynta ugu badan ee iibka xoolaha, kaasi oo ku yimid hoos u dhac weyni bilihii u dambeeyay. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka Laanta Afka Soomaaliga ZBA, magaalada Jigjiga.